مامو دي عطا ساكلي بقاو inta badan hadii aad arki jirteen xayawaanada guriyaha lagu xanaaneysto rabaayada ah ama dab joogta ah sida bisada oo kale waxa maalmihii u dambeeyay magaalada Muqdisho ku soo badanayay xanaaneynta bakaylaha hadaba si aan wax badan uga ogaano waxaan warbixinteeda ku eegaynaa bakaylaha iyo faa'iidooyinka markaas uu leeyahay bulshadeena Soomaaliyeed aan ka wareysan doonaa Cabdi Naafac oo xayn bakaylayaal markaas ku xanaaneysta mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. magacaygu waa Cabdi Naafac Cabdiqaadir waxaan ahay yarka ii sheeg bakaylahan dhaqdo bakayluhu waa u kala baxaa sida guud ahaan waxaa loo kala qaybiyaa waa mid duurjooga iyo mid dabjooga ii sheeg dad kala nool kuwaan ahayna waa kuwa dabjoogta ah oo loogu talagalay in la xanaaneysto asagaa sii kala baxaya noocyo kala duwan sii leh oo bariidyadiisa kala duwan hadda halkan waxaan ku haynaa ilaa saddex bariid oo ah New Zealand White, Dutch iyo Palomino saddexdaas nooc baa haynaa oo bakaylahan oo asal ahaantiisa markaasi uga imaada dalka Yemen ayuu Cabdi Naafac inoo sheegay in xanaaneyntiisu markaasi ay tahay mid ku cusub bulshadeena balse faa'iidooyinka ku jira ay tahay mid aad u badan marka laga eego dhanka hilibkiisa oo ka mid ah hilbaha cad inta badana dadka ay ka helaan borotiin badan waxaa kaloo inoo sheegay inuu isticmaalo habab kala duwan oo kale ah inuu ka iibiyo markaasi dadka u baahan marna qoyskiisa uu isticmaalo hilibkiisa aniga waan dhaqdaa oo hilibkiisana waan cunaa sidoo kale tan waxa waaye qofkii u baahan waa kasii iibshaa waxa waaye ganacsi camal buu ii yahay waa bakayluhu sida caadiyanka wuxuu ka mid yahay nimcooleyda ilaahay na siiyey noogu nimceeyey loogu talagalay dadku inay ka dhaqdaan ay ka faa'iidaystaan haddii laga hadlo faa'iido marka laga hadlo bakaylaha waa la cunaa hilibkiisa waxa waaye hilbaha xalaasha uu ka mid yahay weliba hilibka marka laga hadlayo isaga laba qeyba loo kala qeybiyo hilibka cad hilibka guduudan sabad ogna hilibka cad sidiisa waa ka caafimaad badan hilbaha guduudan sida hilibka geelka ariga ee ka caafimaad badan hilbaha cad baa caafimaad badan sida kalluunka iyo malaayga iyo bakaylaha oo kaleeto marka bakaylaha wuxuu ka mid yahay hilbaha cad oo aad ku caafimaadka badan sidoo kale wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka aad dadka u jecel yihiin dhaqdaan oo rabaydaystaan wallaahi waa iska qabka soomaalida waaye soomaalidu waxa waaye waa dad iska qab weyn yihiin aniga maalmaba dadkaas la kulmo waxay ku leeyihin maxaa kugu geeyaan bahalay dhaqato ma ariga iyo geelka waxaas dhaqatid hadda korna waa sheegay waxaan idhi bakayluhu sidiisuba wuu ka fiican yahay dhan walba xoolaha aan dhaqano aniga waxa waaye xoolahaas u gafeen geelka iyo ariga iyo dhan walba bakayla waa ka fiican yahay haddii dhaqaal ahaan la dhaho waa ka fiican yahay haddii hilibkiisa cunistiisa la dhaho waa ka fiican yahay maria ladan xuseen warbaahinta dalsan muqdisho